دادك كنول كام كشيخ مرا يرى دولتك مغالد برعو ايا عبشك موچييناني حيسانين قودهان باهيها آساس كوان نولشا غار كم دا دادك دگن كام كاسي او ورباهين تالله اللي ايا باقو دري حكومة دا سومالي لان وحاناي كعود تداني وحلق رقبتو ارمها آساس كوان نولشا وايشيگن قودهان با اناي كأردن يهين وحانا كم دها هاد اللدو دي سيدتان مبارك علي ماشاء الله يا دو شيخ مريري مدة أسبوع ترو دو مركل تركوبا يقاري سافر كنا غف بيقاري وحيلي يهن ماتدي وحيلي يهن دقيدي وحيلي يهن عرورتي وحيلي يهن هواكي تلك أسبوع ترى صل يا وحي يا وحي يا بوس بوشرة ومدة حد قال لك ما لها أساس جديد بيعي ما لها هدي سوريا تاي هدي مساجد كي تاي هدي هوي تاي هدي عنطة تاي هدي بيا تاي من تعملنا ما حيستان وعن قرار قدر إن دتك تري وترى هذه عض فربضن لو كنا بان نوجد يقون السيء وحد دورنا نجمع قادين وحد تمر سيادة ومد هالك هاي دكتي أي كنت قلت هاي كوا حول لنا ذيك عصت هاي هذه بش عالم كتي هذه إذا ديغ ضب حيا أنت هاي إن دتك على رأس وقالوا قرب دكتي بدأ مكابل يس هاي إذا يدك هسي ماشي عليه ولي حكومة الشمال لا واحد بويد بيا إنه ما يصدر الشيخ مريره هل كان دتك نسكوي ما أنت تقول مبهرة واحد كلو حساس يا مهيا هذي تهاي عافمات هذي تهاي أمني هذي تهاي ملك عبان هذي تهاي سوريو دولة الصومال لان السيلهان قبل كبرعو حبك ما هينو مركب حوية لقولنك ما رجلا نلك ولا نسي تدخل الدلول كواحد بهين واحد كنت قال واحد وين هذي تهاي waxay ku xulay haday tahay waxay googleeyay haday tahay waxay abiyay haday tahay haday tahay caafimaadkii haday tahay amnigi waxa weeye dadka inta leega la soo saaray haday amni iyo caafimaad waayaan iyo biyo ma noolaanayaan in la soo gaaro si degdeg ah bisha dadku way samrayeen maanta waxay taageen waqtigu dambeeyay waa xilli roobaadkii xilliga Soomaalidu tirada kaliil ba la yiraahdo wanaabka ciibay marasa waxa weeye intii hore dadku hoglaa daaday qaboobaa la joogay cirku ka qaaday hoglina way qalaleen marka dadku maanta waxay u baahan yihiin dhulkii bay hayaan waxay u baahan yihiin wixii ay dhulka ku deganaan lahaayeen marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha adduweynaha jooga iyo Soomaaliland baan ka codsanaynaa madaxweynaha in maxay hayday aanu maadaaba aanu soo barakacno meelaha ayagii aanu ka nimi oo aanu maxay hayday xanuuniyo wax aanu uga nimi oo markii aanu meel burca aanu dulsaar ku hayn aanu ka soo baxnay aanu nimi halkan mar yar la yiraahdo ee aanu maxay hayday aanu halkan nabadgelyo imika aanu ku deganahay dhulkiina nala siiyey si wanaagsan loo bixiyey waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladda ba in maxay hayday suuliyaal iyo maxay hayday barkado iyo maxay hayday biyo in la soo gaaro dirayna in maxay hayday wixii aanu imka aanu u baahanahayba in ay maxay hayday biyo ka koowiin ay suuliyadu ka koowiin oo maxay hayday aanu waxan weyn ka koowiin oo waxanu dhisana ka koowiin aanu waxa soo dhan maxay hayday aanu baahanahay ninka ugu soo horeeyo shaqeeyaha haday dowlad tahay iyo haday ganacsade tahay iyo haday jahliga dibadda ba tahayba ayun ba hadhowto wa halka laga dhigin calool geel nin baa wax kastaa kala soo baxa ninka hadhowto dadka ilaahay u soo diro ee wuxuu qabtaa un baa isagana ilaahay jir uga qoray saudiyaashu sheegeen malaha caafimaadka malaha saldhig boolis malaha xukuumadda Soomaaliland waxaan ku codsanaynaa hadii ilaahay idmo in intaas oo dhan ee xukuumaddu baa looga fadhiyaa tirada dadka 4000 bay marayaan imka marka aad eegto inta degan ee tirakoobka lagu sameeyay ee degan markaad eegto ee 4000 bay marayaan 4000an caafimaadkii lahayd oo saldhigii booliska lahayn oo biyaa cabaanan haysan intaasina waa hawl gooni ah kumada waxaan ku codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi waxaan ku codsanaynaa inuu u soo diro riig degdeg ah wasaaraddii biyaha mahadna ilaahay baa loo ilaahay baa ka baryeen xukuumaddeennuna way mahadsan tahay iyaduna si wanaagsan bay dadka ugu gurmataa wax ugu qabataa warbaahintana waxaan u sheegaynaa haddii ammaanta taa aragteen iyaduna idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantiin ilaahay baa mahadleh maxamed matan gabalaax sahan tv burco